een waadal baa loo joogaa waana la yidhi haddaba anugu sheeko kale u geli maayo waxaan ka yar sheeko ii hagaaji waxaan ka yar sheekaynayaa anigoo waxaan u malaynayaa wax iga cimri weyne baanu halkan joogin ilaa laba jirkaygii far weynaan joogin ilaa maanta farba marxaladii joogta way kolba marxaladii joogta intaa ilaa laba jirkaygii ilaa maanta un lixdan ka dhaafay goobjoog unbaan ka ahaa deegaan kale ma tegin socoto mooyaane faraweyne waxay ahayd ma hayso dowlad kama hayso dadkeedana kama hayso lixdankiibay ayay degmo qaadatay lixdankii way ugu horreysay waa agoon faraweyne faraweyne dadkeedana waa ka agoon dowladdana waa ka agoon dheerayn maayo anu dheerayn maayo weynu dowladda waxaan ka idhi culayska madaxdeedu waa caadan noo qoran xagga yagan candhool bay ka tahay aan dhiilba loo culan cabashooyin badan oo horaan idina diidayne caawimada timaadaan degmadan cidi ku soo darin way og yihiin dowladdu way og tahaydo kii ka tegey goolaha imanka deegaanku u galasay kaawisoo shalay guddoomiye mu ahayn wuu iloobayaa intii ka horreysayna way ilowday waxaan leedahay intifaalada haddaa faraweynaan ka sheekaynayaa anugu maalintii colaadii dhacday ee ciira kolu duushay cuntadiiyo kolkii laga dulkacay caanihiiyo soorta kolkii cubradadeennii la jaray ceelka herar joogay caweysi iyo kolkii loo dalbaday cadowku naafeeyey cirka iyo dhulkaba maalintay ciira qarinaysay carceerkii tagaa wuxuu ahaa niman cabsoonayne cumar jaamac waakii la baxay ciidan xoog badan casar bay carraabeen intay cawda gooyeena cadarooshna waatay gubeen goor caweysinah ee sanaam kolkaan caawinay ayuu liicay cadowgii oo calooliyi ninkii ugu taguu cunay waraabo taariikhihii nagu caddaa caaro maan darina inta calanka soomaalilan ciidda lagu taagay cidina nooma iman maalin qura mana cadhoonayn cidina nooma iman maalin qura mana cadhoonayna waa meel camiran oon lahayn col iyo laayaan waa meelan ceeb iyo lahayn kala cid sheegsheego caanaha dhan iyo hoo dhan bay calow yidhaahdaan oo cimrigeedba waxay soo ahayd cudur la'aanta adna cabdi siyaadow haddaad caawaso hoydig hadda cabdi siyaadow maya kolba curad lasoo dhaamiyey kolba curad lasoo dhaariyey ayay cidi u keentaaye adna cali siyaadow haddaad caawasoo hoydi gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye guddoomiye guddoomiyihii hore guddoomiyihii hore maxamed gargaare goonyuu ka ilaalin jiray degmada wuu ilaalin jiray waxbuu qaban jiray dadkana way soo golaayeen kuwii ka horreeyeyna ninba waxbuu kordhiyey caaridi maaye ilaa maanta cagaf iyo baabure leenahay waxaan leedahay guddoomiye adiguna halkaa ka sii wad guddoomiyaha yagiina waanu sii gelbinaynaa adna soo dhowow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu